السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من بعد ذلك جوتان كسر هذا جنرال كان علي الشريف اوفيشال وعملت كمذا برنامجات كسوق بيو جنرال كان هنا هانتي ما أنت برنامج وبرنامج كي قيمة لها استمر كأنه مقعد الناس سيدي وقول يسن كرا أرضي الصوماليات امتحان قرنك. برنامج كمان توحي هو مرتئة بروفيسور يوسف سلاد حسين أو كم إذا برياشة جامعة الصومالية. برنامج القريب مني هاي ما تساعي مرتئة هنا هانتي مركو ركوسو دو أستاذ. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد الله بمهله وورين أنت كده جوهاي رنتي أنا وفرح سنة ما أنت هنا ورث سيو عن كل هذا جنرال علي الشريف official. هذه هذا ما سنت هاي برنامج كنا يهور أسيق ذكرينا ونهانتي سؤالين دورة أيان وجدنا أستاذك وأنتي كوس أبسن سيدي وقوليسن كرا امتحانك قرنك ونهانتي برنامج كنا هنور قندنا امتحانا أنه كويسن دورنا إن شاء الله دور برالك نقدر بروفيسور أما قويانين وحل رئيسن مجال المقدسو إن شاء الله. بروفيسور سؤال شكرا لك ويدينا وحاي تهاي سيدي أرضيو وقود يالقروبي كرا امتحان كقرنك. بسم الله. وهورين هرتا ديارقروبي أرضيو وديارقروبي أيو وحكاو رئيسا أرضيو إنو إسي خانات كما آيات هاي عدة ديارقروبي إسا إيا هالكا سفر كايدو كوجيه إساني هاي والله يو ديارقروبي إسو وأين إسكور هايان. For example waxaynu ognahay guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed markii la joogo waxbarashada aqrinta iyo diyaargarowga xagga imtixaanka wuxuu bilowdaa markuu diiradda soo saaro ardayga imtixaankii waxaa su'aal isweydiin mudan inuu diyaargarowga ardayga waxay ku xiran tahay mar walba inay iska warhayaan isaga iyo qorshihiisa diyaargarowgaagu wuxuu u baahan yahay oo lagama maarmaan u ah inuu yahay mid involvement ku ah ama ku lug leh oo ku xiran yacni qorshahaagii diyaargarowgu wuxuu bilowdaa markii aan ka hadlayno guud ahaanba levelka secondary levelka maalinta form 4ka ama galaaska ugu dambeeya ee 12aad uu bilaabanayo darsigiisii inaad bilowdaa adiguna la jaanqaadida diyaargarowga si ay isku haleelaan qorshahaagii iyo yoolkaagii ama goolkaagii inay ishaleelaan waxaan aragnaa in badan marka diyaargarowga isaga ah waxaa dhacda dad badan waa la kacayu ka yahay iyo xiiseen maalintii darsigu uu bilaabanayo way diyaargaroobaan anyway qof walbaa wuxuu leeyahay maanta waxaa ii bilaabanayo maxaan ku yidhahdaa galaaskii ugu dambeeyey ee form 4ka ahaa ee secondaryga marka iswaafajinta diyaargarowga iyo fulintii qorshihiisii waxaa dhici doonto inay noqdaan kaaf iyo kala dheeri waxaa leeyahay marka diyaargarowga ardayga sida ugu habboon ee uu diyaargaroobi karo waxaa ka mid ah inuu la yimaadaa qorshe wax walbaa startiga waxay ka bilowdaan qorshe qorshuhuna wuxuu leeyahay fulin iyo ka dhaweyn ardaygu inuu leeyahay waxaa loo yaqaana ama la yidhaahdaa laba shay markuu rabo inuu diyaargaroobo si u guulaystaa waa inuu la yimaadaa kow qorshe qorshihiisuna inuu raaciyaa laba shay oo laga maarmaan u ah inuu ka miro dhaliyaa maxaa ay kala yihiin marka labada ayaga ah kow waa inuu la yimaadaa waxaa loo yaqaano decision ama go'aan cad asaga uu higsanayo inuu gaaro maalin iblaayo laba commitment ka go'naasho waxaa lagu yidhahda afka hore yacni inay ka go'an tahay qofkan inuu galaa tusaale kaalinta koowaad waxay ku xiran tahay marka waa maalgelin uu soo maalgashanaayo maalintii ay bilaabanaysay darsigan uu bilaabanayo isla mar ahaantaani si u guulaysto waa mid ku xiran marka iswaafajinta go'aankiisii iyo qorshihiisii si uga miro dhaliyaa marka in la guulaystaa marka ma ahan wax sahlan oo wax u baahan yacni in la qorsheeyo yacni haddana in la fuliyaa then haddana la qiimeeyaa stagekee ayaa taagantaha marka tusaale marka ardaygii wuxuu sameeyey si u guulaystaa qorshe ayuu dejiyey qorshaha muxuu yahay marka timetable ayuu degsaday oo ah idaaratul waqti sida caadiga ah insaanka waxyaabaha resourciga ama khayraadka uu haystaa waxa ugu weyn
timeka ma jiro qof guulaystay ilaa wuxuu ka miro dhaliyey meelmariyey qorsheeyey waktigiisii u haystay saan ognahay qof walba oo nool oo insaan ah wuxuu haystaa 24 hours ayuu haystaa hadba waxay ku xiran tahay marka inaad guulaysato iyo inaad guuldareysataaba sida aad u meel marisaa waktigaagii aad iskula xisaabsantaa weliba accountability adiga shakhsiyanba waalid isaga uusan kula xisaabtamaynin inaad adiga isla xisaabtantaa marka anyway waxaan leeyahay marka waan ku dheeraada rajaynayaa inaad guulaysataa waxay ku xiran tahay qorshe mar walba ardayga inuu samaystaa horta before exam timetable inuu la yimaado timetableka isaga ahna daily inuu fuliyo goorna wax akrin doontaa sidee u akrinaysaa maadooyinkee ayay ku fiican tahay kuwee ayaad u baahan tahay in laga saacidaa iyo wixii lamidka ah adaa umahadsan tahay ustaad su-aasha labaad aan ku weydiinayno waxay tahay maxay dareemaan ardaydu markii imtixaan kusoo dhawaado waaya runtii qofka insaanka ah wax walba oo ku cusub sida soomaalidu ay tiraahdo gabadha marka koowaad ay dhalayso ugub ayay yidhahdaan waxay gelaysaa marxalad cusub ama stage cusub oo siyaanqaadid u baahan oo maanta ay ugu horeyso ardaydu marka waxay dareemaan waxyaabo fara badan xaqiiqatan waxa ugu horeeya walwal inay dareemaan walbahaar inay dareemaan cabsi inay dareemaan intaa iyaga ah ay dareemayaan oo aan ognahay dhammaanba oo annagu aan soo dareemnay waa marxaladda kugu cusub ee dareenka ayaga ah waxay ku xiran tahay qofku siduu usoo maalgashto usoo beeqaamiyo usoo meel dhigo uga miro dhaliyo waktigiisii haddii marka qofku uusan ahayn mid jihaysan wuxuu dareemayaa cabsi walbal iyo walbahaar tusaale qofku markuu imtixaanka u fariisanayo kasoo qaad saakito maadadii koowaad buu fariisanayo haddii uusan isaga lahayn waxaa loo yaqaano confidence ama kalsooni ee uu ahaa mid iska ciyaara oo aan meel marinin ka warhaynin beeqaaminin waktigiisii iyo jihayntiisii intuba waxaa ku dhalan doona walwal iyo walbahaar waxaan aragnaa qof haddii la yidhaahdo qor magacaaga oo saddexaan iyadoo lagu guda jiro imtixaanka inuu khaldaba maxaa keenaya marka meeshaas iyada ah waxa ka maqan kalsooni ma jirto sidaa daraaddeed ardaygu wuxuu dareemayaa marka xilliga imtixaanka markuu soo dhowaado dhammaan waa la dareemayaa haddana waa loo kala nugul yahay oo waa lagu kala duwan yahay dareenka isaga ah waxaan leeyahay marka si dareenkaaga iyo walwalkaaga uu u noqonin mid yacni maxaan ku rahdaa 100% ah waxaad uga gungaari kartaa uga guulaysan kartaa hadba sida markii hore maalgelintaadu aad ahayd yaana carab waxay tirahdaan man daraba alculaa sahra layaal marka doonaya inuu gaaro darajooyin sarsare wuxuu soo jeedaa haweene badan soomaaliduna waxay tirahdaan yacni nin hurdaa siciis dibidan soo jeeda weel si aadan marka halkaa markii la joogo waxaa laga eegayaa waxay tahay weeshu waxay samaynay taran laakiin halka dibigu uu wax taran ah iyo waxba uu ziyaadinaynin ama uu sii yani ku dhalaynin sidaa daraaddeed marka si walwalkaagii uu u yaraado iyo bahaarkaagii aad u muujisaa isla mar ahaantaana kalsooni sare iyo isku filnaansho waxay kaaga xiran tahay hadba sida markii hore aad u soo maalgashatay yani intaysan qoraxda dhicin meesha aad madaxa dhigi lahayd waa inaad ka warhaysaa aad iyo aad umahadsan tahay run ahaantiina sharaxaadaada iyo weliba su-aasha xigta haddaan u gudubno haddii ardaydu walwal dareemaan xilliga imtixaanka soo dhowaado sidee loo xalin karaa ustaad waa tahay runtii waxaa loo xalin karaa siyaabo fara badan walwalku waa jiraa ma walbo haddii aan tusaale usoo qaadano sanadkii hadda tegey imtixaankii qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba arday badan baa ku dhacay ha u kala badnaadeene sidoo kale sanadkii hore dad badan baa hoobtay ama dhacay isla mar ahaantaana dhaawac uu ka soo gaaray kuwa hadda joogana waxay welwel fara badan ka muujinayaan godadkii ay ku dhaceen ama ay ku hoobteen asxaabtoodii walaalahoodii ha ahaadeen kuwa dadaalayay ama kuwa hurdaayay ama meel dhaxaad ahaaba siyaabaha marka ugu habboon ee uu qofku ugu guulaysan karo ama ugu dareemi karinba walwalka iyo walbahaarka waxay tahay inuu marka horeba asaga uu noqdaa qof isjiheeyey tusaale waalidkaa qayb ka ahba ardayga inuusan dareemin walwal iyo walbahaar sidee ayuu qayb ugu yahay waalidku inuu bixiyaa mar walba guidance iyo guideline iyo hage inuu noqdaa ardayga aan la dhihin xilliga imtixaanka uu soo dhawaayo keliya waa wax akri imtixaanka akri masjidkii aad
markii hore markuu bilaabanayo ama ay bilaabanayso maxaan ku yidhahdaa foforka levelka ama maxaan ku yidhahdaa galaaska ugu dambeeyey imtixaankiisa inta aan la gaarin ee darsigu uu bilow yahay in ardayga markaa la siiyaa good consultation in la siiyaa si hadhow uu u dhicin ama uusan u shallaynin soomaalidu waxay tidhahdaa shallay way dambaysaa caadiyan waxaan dareemi karnaa ardayga dhalinyaraha ah waxyaabo fara badan ayuu fududaystaa dhalinyaradu way ismarahaayaan waxaan dareemaynaa kuwo fara badan oo markaa iyaga yani isku kaashta maxaan ku yidhahdaa waxyaabaha aan habbooneyn markii oo roobkuu feerana la soo baxa maxaan ku yidhahdaa weelashoodii iyo wixii ay ku joogsan lahaayeen roobkii iyadoo aan markaasi waxba laga gaarin marka waxaan leeyahay guud ahaan markii aan kusoo gunaanido walwalka iyo walbahaarka isaga ah waxaa loogu guulgaari karaa loogu guulaysan karaa mar walba maalgelinta adiga aad la timaado adigoo ka baarandegaya meeshii aad u hoyan laheyd iyo safarkaadi مثلا هدي أتلا يعني وعن جهة سفر كي يقول هاي أفضل إن نجاري جهة توسطي أما أدين أي نقطة بكاي نوع يدرجين كإن أدوي كاران وإحنا قلنا نتاع مس أندرستاند نقطة إسكورين الآن هل كي أدو سعتي إياه ماشي أجهز التيبة سأد هذا المركب ولا كأولو عليها أنت سببهم با إن أتكسر جيف التيب وحكوري على ما أنت وعاء إكزام كي يكون لسان هاي وياي سؤال شركته waxaa leedahay ustaad wadada ugu sahlan in lagu xalliyo arintaas walwalka waa tahay wadooyin badan ayaa jira xaqiiqatan agrubriya duulay wadada ugu habboon ama hanaanka ugu habboon oo ardaygu ugu guulaysan karo ama uu uga bixi karaa oo ay tahay la jaan qaadi karay maxaan ku yidhahdaa daraasaadkii casharka intay socdeen akhlaaqiyaadkiisii ahaa xusnul khuluq ethics-kiisii inay ahaayeen kuwa habboon waa wax ku xiran mar walba oo dibadooda ku ah ku tiirsan ku xiran yacni wuxuu soo samaynayay ama uu bixinayay markii hore waddada keliya ugu habboon waa taa maxaa yeelay maanta mana dhihi karo wax badan hadduu akhriyaa ma samayn karo maskaxdu ma ahan mid hal mar ay wada geli karaan waxyaabaha faraha badan ee maanta hor yaala tan ugu habboon oo kale waxay tahay inuu ardayga yaqaanada horta sida loo sameeyo time management ama idaaratu waqtiga inuu yaqaanaa yani markuu imtixaanka uu fadhiisanayo ka hor waxaa la siiyaa ardayga sida caadiga ah wasaaraddu way usoo diraysaa jihadii uu u socon lahaa oo ahaa jadwalkiisii iyo xilligii uu geli lahaa iyo maadooyinkii uu geli lahaa inta marka wadna istimar maxaa waxayga inuu sameeyaa keliya kala qoondeyn maado walba xilligii uu akrinaayo sida ay u kala habboon yihiin weyga ugu habboon ee la marin karo ama lagu fulin karo hanaanka yani ka guulgaaridda iyo guushaas iyada ahna waxay noqonaysaa qofka inuu asaga markii hore uu ahaaba qof maalgelintiisu ay wanaagsaneed kalsooni aad u wanaagsanna isku qaba oo miro dhal iyo wax ku olahan waayahay ustaad maxaa sababi karo in ardaygu natiijo ahaan ay kala sareeyaan ardaydu ay natiijo ahaan kala sareeyaan iyadoo isku deegaan ah isku maciishad ah maxaa sababi kara inay kala sareeyaan waa su-aal habboon runtii waxay leedahay jawaabo fara badan oo waadix ah waxaa ka mid ah haddii dadkoo idil ay imtixaan isla galaan dhammaan ma dhici karaan marnaba dhammaanna ma wada guulaysan karaan oo kuma guulaysan karaan tusaale 100% iyo wax la mid ah marka waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah in ardaydu isku natiijo keenaan ama ay keeni waayaanba waxaa ka mid ah dadku markii maalgelinta la samaysanayay bani aadamku sida caadiga ah waxaa jirto diversity of idea yani bani aadamka marnaba kama sinna aragtida fahanka yani dhinac walba iyo conceptiga waxay ku xiran tahay marka hadba in hebel uu ka sarreeyo dhibca ahaan hebel waxay ku xiran tahay hadba dadaalka uu la imaanayo hebel maxaa yeelay qof baa wuxuu maalgashtay 10% qofna wuxuu maalgashtay 20% midna wuxuu maalgashtay 100% wuxuu soo jeeday har iyo habeen wuxuu yani qoondeeyey waqtigiisii 14 ama 24 saac uu haystay isaga yuu qoondeystay wuxuu sameeyay allocation resource khayraadkii isaga u haystay hadba ay ugu xiran tahay qofku inuu ka sarreeyo walaalkiis waxaa dhacda laba qof ee isla fadhisa isku galaas ah isku macalin ah isku maxaan ku yidhahdaa iskuul ah isku ah dhammaanba ka siman inay haddana dhibcihii kala sarreeyaan way dhici kartaa nasiib inuu qofka su-aal iblaayo ku yani nasiibsado laakiin inta badan waa mid ku xiran ama ku lug leh hadba qof walba siduu u maalmariyey waqtigiisii la socoshadii iyo darsigii
iyo maxaan ku yidhahdaa macallimiintiisa uu adeecayay wax ugu dhuuqaayay maxaa yeele macallinku waxaan ognahay waa sida saca uu u godlado oo kale saan ognahay xooluhu way godladaan godlasho allaha ayaa jira haddii saca lagu daya canugiisa yarka ah wuu u godlanayaa minis wuxuu u soo daynayaa dhammaan caanaha uu hayay laakiin haddii ninka meelaaya ama lisaayo uu yimaado oo ah qowsaarkii wuxuu ka ceshanayaa qayb ka mid a caanihii waa xigmad ilaahay uu ku galadaystay saa daraaddeed marka hadba qofka waxay ku xiran tahay siduu ugu godlanayay macallinka darsigiisii saas ayay ku xiran tahay haddana uu usii meelmarin jiray markii uu la tago ama uu la aadaa guriga midbaa arkaysa masjidka ayuu la saaxiib yahay habeenkii uu waxbuu ka shaqaynaya wuxuu ku leeyahay kaale bal su-aashaan ay u adkaata adeer iga saacid midna waxaa waaye soo u soo qaada waaye wuu soo raraa wuu geeyaa wuu celiyaa wuu keenaa haye marka labada iyaga ah ayaduma afdal wada su-aasha afraad ee xigta ee barnaamijka haddii aan ku weydiiyo ustaad waxay leedahay waa maxay gafafka inta badan ka dhaca ardayda waktiga imtixaanka ayadoo ay habboon tahay in laga fogaado gafafkaas waaya waxaa ka mid ah gafafka ardayda ka dhacda inta badan waxaa ka mid ah ismara habaabinta oo tusaale waxaad arkaysaa qof baa gafka ugu weyn waxaa ka mid ah tusaale wuxuu ahaa mid waktigiisii oo dhan oo u jangoonaa haddana waxaa saameynaya ma yaqaano keliya waxaa saameynaya saaxiibkiisa masalan waxaan leeyahay caawa dhafreena masjidka ayaan seexanayna ama guri hebel ayaan iskugu tegaynaa annagoo tiim iyo gruub ah gafka ugu weyn waa kaa isaga waxaan ognahay sida caadiga haddii la isku yimaado inaan marnaba wax la akrin karin waxaa la isku mashquulinaya mid baa jira telefoon buu soo bixinaya mid kalaa jira wuxuu keenaya dhacda iyo sheeko shalay iyo daraad ku dhacday waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah tusaale markaan soo qaadnaa qofku hadduusan ogeyn xilliga wax la akriya iyo xilliga lasoo jeedayo oo la raayo dhibaato ayay leedahay waxaa jirta waktiyo ugu habboon ee ardayga uu yani aad maskaxdiisa ugu degan tahay uu wax fahmi karaa masalan salaada subax kadib maxaan ku yidhahdaa ceshihii kadib iyo waxyaabahaasoo idil iyo wixii lamidka ah waxaan raacinayaa tusaale markaan dhahnaa gafafka ugu waaweyn ee ka dhacaya saan ognahay soomaalida badana ardadayna way isku yimaadaan iyagoo iskooxeysanaya 2 iyo 3 iyo 4 xaqiiqatan waa waxyaabaha cuuriyaameeya iyo gafafka ugu weyn ku keeni karaa ardayga galaaska markii la jooga ahaa the first priority inuu noqdaa 0 inuu gaaro waa waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay saa daraadeed marka gafafkaha oo idin waa 2 iyo 3 iyo 10 waxaa ugu waaweyn marka kuwa hadda aan xusna oo 2 iyo 1 iyo 3 ah waxaan leeyahay marka gafafkaasi si aysan kugu dhicin horta ma taqaanaa xilliga wax la akriyo yaa wax lala akriyaa xilliyadiisa la akriyaa sidoo kale arday waxaad arkaysaa asagoo dhifraaya ama maxaan ku yidhahdaa hurdo ay hayso wax akrinaayo waxaa ka qaldan oo walbahaar weyn ku haya berintooda maxaa ku yaalo markaasu wuxuu jangareeyey cashwaa'i iyo isku xer iyo corruption ka abuuraya maxaan ku yidhahdaa jam maskaxdiisii oo idin waana gefka ugu weyn ee ardayga berinto murugo iyo culays iyo maxaan ku yidhahdaa dhafar iyo caajis iyo walbahaar ku abuuri karta ardayga xilliga imtixaanka uu galaayo waa inuu soo jeedaa ka hor xilli dheer oo isaga uu haysto akhrina ay dhammaataa maxaan ku yidhahdaa ka hor 6 saacadood inuu seexdo waayahay weli waxaan ku jirnaa su-aalaheennii barnaamijka sidee ardaygu ama sidee ardayda soomaaliyeed ugu guuleysan karaan imtixaanka qaranka su-aasha sanaad waxay leedahay ustaad maxaa habboon in la sameeyo imtixaanka marka uu soo dhawaado waayahay bismillah waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah imtixaanka markuu soo dhawaado masalan maanta waa jimco berito waa sabti waxaa bilaabanaya imtixaankii waxaad haysataa maadooyinkii kugu soo horeeyey ee aad gelaysay maalinta sabtida ah axadda isniinta iyo wixii lamidka ah waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah ardayga inuu wax akriyaa galabkii oo kale masalan galabka jimcaha ilaa adlisti habeenka ay soo gelayso sabtida ilaa waktiga ugu habboon 4 saac hadduu dheeraado ilaa 2 saac meelaha wax ku akrinayaan waa inay ahaadaan meelo degan oo jawi nabdoon iyo degan leh masalan waxaad arkaysaa aniga aan ka waceyna su-aasha ayada ah ardayda qaar waxay tagaan masaajidda iyo meelaha laga yaqaano waa arday tagay meel asxaabtiisu ay ku badan tahay haddaba marnaba wax ma akrin doona maxaa yeele hebel baa ku yaqaano ku salaamaya mid baan ogeynba inaad imtixaan gelaysid iyo waxa ku hor yaalo ku mashquulinayo ku sheekeynayo mid kaloo dhalinyaro ayaa iska jira oo kubaddii iyo isboortigii iyo barnaamijyadii kula gelaya marka waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu habboon marka waxay noqon doontaa qofku inuu keli noqdaa sida cibaadadoo kale inuu la keli noqdo kow
inuu iska dejiyaa oo iska damiyaa telefoonadii iyo internetkii inuu xilli fiican seexdo si uu usoo tooso xilli habboon isla mar ahaantaana maskax degan jawi nabdoon ku jirta uga qaybgeli kartaa imtixaankeediina inuu 1 iyo 2 bacdi salaad subax u eegaa meelaha ugu muhiimsan isla mar ahaanta uu isleeyahay way ka imaan karaan imtixaanka waayahay qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay su-aasha xigta maxaa habboon in la sameeyo marka la galo qolka imtixaanka ustaad waaya runtii waxyaabo fara badan ayaa habboon haddii mar qolka imtixaanka la galo micnaheedu waxay tahay waxaa la joogaa la dul fadhiyaa exam paperkii ama warqaddii imtixaanka waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah ardayga horta intuusan soo fadhiisanin ka hor inuu isi soo jiheeyo ee uu soo qaataa qalabkiisii oo dhammaystiran hadday ahaan lahayd kaarkii imtixaanka uu ku geli lahaa khalmaantiisii inuu soo qaato guud ahaan agabkiisii oo dhammaystiran soo weysaystaa xitaa soo fadhiistaa waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah inuu iska dheereeyaa wax walba oo qalalaasa iyo ku abuuri kara cilad iyo problem warqadihii iyo buwaagtii si aan loo dhihin waxbaad qashaysa kow laba waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah qofku markuu fadhiisto maskaxdiisa inuu dejiyo walwal iyo walbahaarna iska saaro uu soo xaadiriyaa maskaxdiisii saddex waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah inuu imtixaankii u diyaar garoobo niyaddana uu ka muujiyo uu noqdaa waxaa loo yaqaano optimistic person not pessimistic yani dadka waxaa jirta waxa loo yaqaano qof negative sideka wax ka eega qofna wuxuu wax ka eegaa inta badanba dhinaca iyo meeniska iyo maxaan ku yidhahdaa nusqaanka iyo negativeka marka hadba waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba noqdaa rajo wanaag islaamka ayaaba ku dhisanba qofku inuu mar walba noqdaa maadaama islaam aan ahay janaan geli doono maxaan ku yidhahdaa wixii lamid ah waxyaabaha kale ee habboon waxaa ka mid ah adkaartii inuu ku bilaabo imtixaankii ka hor inuu adkaartii akhrisadaa allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla iyo inuu isu soo xaadiriyo qalmaantiisii inuu laba qalin hadiistii inuu qaataa xitaa waan dardaaran guud ee aan u daryano ayay ka mid tahay mar haddii exaamkii la galo during exam roomka intii lagu guda jiro ardayga waxyaabaha ka midka waxaa jirto banaanka waa ka mamnuuc telefoonka inuu iska damiyaa ama uusan soo qaadanaba waa talooyinka aan siinayno waayahay su-aasha xigta waxaa leedahay ustaad maxaa habboon in la sameeyo habeenka ugu soo galayo exaamka ama imtixaanka runtii waxyaabo fara badan ayaa habboon waxaa ka mid ah waxyaabaha habboon habeenka imtixaanka uu soo galayo kow revision inuu ku sameeyo keliya labada maado ee la gelayo tomorrow keliya labada maado ee britoola la gelayo inuu revision galayo eesan uu isku mashquulinin dhammaan maadooyinka kale kow waa waxyaabaha habboon ayay ka mid tahay laba inuu meel dhigtaa sidaan hore uga soo dhawaajinay agabkiisii waxyaabihiisii iyo idil maxaa yeelay tomorrow safar ayaa tahay hadduu allah subxaanahu watacaala ku ogolaado agabkaagii oo dhammaystiran sida dareyskaagii qalmaantaadii kaarkii imtixaankii iyo wixii lamidka ahaa inaad diyaarsataan ay diyaar ku yihiin kana warhaysaa meesha iyo goobta aad u socotaa taymka lagu gaari karo waxaad arkaysaa arday imtixaankii lagu guda jiro sii cararaya taa waxay dhalin kartaa in aad hilmaamto ama aad ilowdaa waxyaabihii imtixaani xitaa wax ka mid ah waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah marka guud ahaan markii aan soo koobno ardayga mar walba mar dheer inuu wixiisii soo baaran degtay uu soo diyaarsaday haddana uu revision gareeyo agabkiisiina uu diyaarsadaa taladana allah subxaanahu watacaala mar walba iyo meel walba uu saaro waxyaabaha looga baahan yahay ardayga si uu guulaysto weliba gaar ahaan ugu guulaysto imtixaanka qaranka runtii aad iyo aad ugu mahadcelin doonaa waqtigaada qaaliga ah ee maadaama aad soo gelisay insha allah bulsho badan oo soomaaliyeed iyo ay ka faa'iidaysan doonaan insha allah ugu dambeyn su-aasha ugu dambaysan ku weydiin doonta adigoo mahadsan maxaa tala iyo tusaale ah aad ugu tegi doontaa ardayda soomaaliyeed waaya bismillah runtii sanad walba waa bixinaa sanadkan waxaan rajeynaya inuu noo yahay sanadkii saddexaad aan siinayno talooyin guud oo ku-ool iyo meeldhal u ah ardayda soomaaliyeed mar walba iyo meel walbana waan siinaynaa waana siin doonaa talooyinka ugu waaweyn ee ugu habboon ee aan siinaynana waxay yihiin in ardayga uu aad iyo aad u kala qorshaysto imtixaankiisii iyo maadooyinkiisii already laba waxyaabaha ugu habboon ee aan ku dhiirigelinayno ee aan siinayno waxaa ka mid ah war ardayga oo hawelweyn waad welaysaa waan ognahay laakiinse iska yaree walwalka iyo walbahaarka kow laba waa guulaysan doontaa niyadda geli ka dhaadhici taladan ilaahay saaro maxaa yeelay wattaqullaha wa yucallimukum allah subxaanahu wuxuu leeyahay qofka mar walba ilaahay ka baqaa oo ka cabsadaa isaga ayaa u ogolaanaya wax baraya marka
anyway waa inaad taqaanaa horta boontiska la akhrinayo talooyinka waxay tahay qofku ma yaqaanaa horta inta imtixaanka uu ka imaanaya boontiyadee ugu muhiimsan maxaa yeele 12 sano ayaa kusoo guda jirtay waxbarashada xaggee imtixaanka uu ka imaan karaa boontiyadee ugu muhiimsan qof aad arkaysaa buugga dawladda dacaysa akhrinayo waqtigiina ku bixiyey maxaan ku yidhahdaa hal bacaad lagu lisay saa daraadeed marka waa inaad taqaanaa boontiska hagee waa inaad tahay oo ishagi kartaa ka hor inta aadan u gudbin ama aadan aadin oo subaxii aan la gaarin iyo aroortii hore imtixaankii isaga guud ahaan barnaamijkeennii sideen ugu guulaysan karaa imtixaanka qaranka intaa kusoo gabagabaynayaa anigoo ah cabdulla cabdisalaan axmed ogaaska ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayey waxaa marti iigu ahaa al-ustaad yuusuf aad iyo aad aan haystaa professor insha allahu tacaala waa rajinaa kulan iyo kulamo kale ka qabayna kulmi doona insha allah aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaan janalka علي شريف official انت كسو غبغبينا تاني كورنتي دمبه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته